بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعند وديال ظهور ناكسن وظهور هذا تاريخ دو والباتن كبش اللبات فبراير سنة كلابكم لبي اللباتن وحد كسور واتن قد بدور كان دين هنو ايدي كسو قد بني استوديا تي في كل سنة مقالة دا مقدش وقد بدينا نوحاو درون عيدن كدولة فدرال كسوماليا غارهان كوا سدقار كأوتاو برانا الدنب ياهول قلو حاي كفوليين قايبا كترسن قدها سوماليا gudiga khilaafaadka ayaa hakiyay natiijada doorashada kursigii uu ku fadhiyay wasiirka petrolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gudiga doorashooyinka heer federaalna waxa ay shaaciyeen in lagala wareegay baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo sidoo kale website-yadii gudigu ku shaqeyn jiray. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ay adkeyn doonaan amniga magaalada Boosaaso kadib qariixi shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi. dibaddana waxaa ka mid ah ciidanka Maali oo sheegay in 8 askari iyo 17 dagaalyahanno ay isku dileen iskahorimaad ka dhacay gudaha wadanka Maali. Ogeysiis, waxaan ku suganahay dukaanka Doctors, waxaan idinkugu bishaareynayaa dukaanka Doctors inuu idin fududeeyay. shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar isaga bixinayso. maanta wuxuu idin fududeeyay dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano. ribana aysan ku saarnayn waa lagu keenayaa waa lagu xirxirayaa wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors Edmonton 4th Street. ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Dr. Cali Muuweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aways International Hospital ee magaalada Nairobi. waxaan leeyahay wixii 15 ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay xaafadda Eastleigh 10th Street ku soo dhowaada Mo Aways Hospital ayaa meeshaas ku yaalla allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah ku soo dhowaada wadno iman kartaan annaga diyaar baan idin lahay. wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriidaan taleefannada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab ayaa howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab fuliyay. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkani eegaya. ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabadsugida maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. howlgalka oo si gaar ah ay u horkacayeen saraakiisha danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in laga sameeyay deegaanada kala ah mudulo qututo waa reey buula hareeri iyo dhan loojo isla markaana lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Shabaab iyo 3 xubnood oo la socday 7 kalena laga dhaawacay xubnaha Al-Shabaab. sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyada Al-Shabaab ka sameysteen deegaanada howlgalka uu ka dhacay waxana ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ilaa ma laga xoreynayo sida ay carabka ku dhufteen deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa inta badan waxaa howlgallo kala duwan ka sameeya ciidamada kumaandooska danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland mararka qaarna waxay kala kulmaan Al-Shabaab weerar culus. inkastoo dhinaca kale aanay wax waraa ka soo bixin Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada saraakiisha danab in ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. gudiga khilaafaadka ayaa hakiyay natiijada doorashada kursigii uu ku fadhiyay wasiirka petrolka xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay in uu suubiyay khiyaano qaran. maxamed cabdullaahi cabdiraxiin ayaa warkani gudiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa hakiyay ku dhawaaqista natiijada kursiga golaha shacabka hoob 4 oo maalmo ka hor lagu doortay magaalada Baraabe uuna ku fadhiyay wasiirka petrolka xukuumadda xilgaarsiinta cabdirashiid maxamed axmed. gudiga xalinta khilaafaadka oo qoraal soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in kursiga tirsigiisu yahay hoob 4 ay dacwad ka soo gudbiyeen 3 xubnood oo uu ku jiro wasiirka petrolka xilli kursigaas uu ku soo baxay maxamuud axmed maxamed oo la doortay. gudiga khilaafaadka ayaa gudiga doorashada heer federaal iyo kuwa koonfur galbeed ka dalbaday inay hakiyaan ku dhawaaqista natiijada
كرسي غلا شعبك هوب أفرتني شن أين بارس كسمين دونان كرسي الدعوة اللي قصو قد بيي قديك حالين تخلافاتك يا هوري جو أنا أجوجاري الدعوة اللي قصو قد بيي كراس كترسن غلا شعبك برلمانك كوي تبناد أول دورتي أو أي كسو بحن مشرحين كدي بارس قديك أي كسمين هناك لون مري دورته كراس تاس maamulka Puntland waxa ay sheegay inay adkeynayaan amniga magaalada Boosaaso xilli shalay uu ka dhacay gudaha magaaladaasi qaraxad weyn wariyeen Axmed Xasan ayaa warkani eegaya iyadoo shalay uu qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdirasaaq Cali Siciid shaadoon ayaa markii hore waxa uu ka tacsiyay nabadoonadii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi oo xarun waa gobolka halka uu ala ugu bariyay in uu caafiyo inta qof ee ku dhaawacantay gudoomiyaha oo shir jiraa'idda warbaahinta u qabtay waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga si loo helo nabad buuxda waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in laamaha amnigu ay adkaanayaan sugidda amniga magaalada Boosaaso sidoo kale laga sugayo baaritaanka ay ku hayaan qarixii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo cidda soo abaabushay oo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannada inuu geeyo eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer Puntland oo dhan Ilaahay uu samiriyo iimaan uu ka siiyo waxaanu kaloo halkan uga ducaynaynaa iyagana dhaawacyadii ku dhaawacmay qarax foosh xumaan ilaahu waxaan uga baryaynaa iyagana inuu caafimaad degdeg ah u sari casiyo waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer Puntland khaasatan shacabka Boosaaso inay ilaashadaan nabadgelyada Ilaahay siiyay nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhiim weeye laamaha amniga in laga shaqeeyo loo shaqeeyana waa muhiim weeye maalin walba hadii qarax dhaco waxbayna ka harimaayaanin dadkii uu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta bulshadana kama bixi karaan dadkaasu ilaah waxaan ka baryaynaa insha allah hadii ilaahidmo inaan dib dambeynta u dhicin sidaan ula socono laabaha amniguna waa ku daba jiraanin iyagiinuna ka sugeynaa insha allah baaritaankooda iyo waxay qabtaan hadii ilaahidmo ilaahana waxa ka rajaynaynaa aynu soo helaanin wixii dhacdada foosh xun geystay dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo qoraal ka soo saaray gelida nabadoonadii ku geeriyooday qarxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ka tacsiyay gelida Allaha u naxariisay Jiif Caaqil Yaasin Cali Dahar iyo nabadoon Cabdi Ciise Maxamed oo ku geeriyooday qarxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka waxaana qarxii ka dhacay ku dhintay saddex nabadoon oo wax ka waday howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen in lagala wareegay baraha bulshada sida websaydyada gudiga Facebook iyo sidoo kale Twitterka gudiga doorashooyinka federaal ayaa shaaca ka qaaday in gudigooda mar kale lagala wareegay oo gacantooda ay ka baxeen dhammaan baraha bulshada oo gudiga doorashooyinka ku shaqeynayeen kuna soo gudbin jireen warbixinada qoraal ka soo baxay gudiga doorashada heer federaal kuna saxiixan yahay gudoomiyaha gudigaasi Muuse Geele Yuusuf ayaa waxa lagu sheegay in lagala wareegay baraha uu ku lahaa sida website-ka iyo bogga Facebook iyo Twitter gudiga ayaa waxay xuseen in talaabadan lagu la wareegay dhammaan baraha bulshada gudiga ay muujinayso mas'uuliyad darada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada iyagoona cadeeyay in haatan wixii ka dambeeya waxa lagu soo qoro isan gudiga waxba kama jiraan u yihiin sidoo kale gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa tilmaamay in xogaha doorashada ay ku soo gudbin doonaan shir jiraa'id oo looga hadlayo warbaahinta iyo wareysiyo mana aysan shaacin gudiga cidda la wareegtay baraha bulshada ee gudiga doorashooyinka maahan markii ugu horeysay oo gudiga doorashooyinka ay sheegeen in lagala wareegay baraha bulshada oo ay ku shaqeynayeen si rasmi ahna looma oga cidda la wareegtay arintan ayaa waxay noqonaysaa caqabad kale oo soo food saartay gudiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya inkastoo gudiga warqadaha ka soo baxay ay ku sheegeen in warbaahinta ay u soo gudbin doonaan wax kasta oo shaqadooda arrimaha doorashooyinka la xiriira
intaan daawadayaal u gudbin wararka caalamka bal iminkan ku soo dhawaado xubintii ciyaaraha ee warkeena waaga kulmo xiiso badan la ayaa la ciyaaray shalay oo horyaalada kala duwan laakiin horyaalka ugu xiisaha badan waa kan ingiriiska liverpool ayaa gaartay gool soo laabashada kadib 3-1 oo ay ugu badisay kooxda kubadda cagta ee norway city sidoo kale arsenal ayaa gool gaartay halka chelsea ay gool ciriiri ah ka gaartay kooxda kubadda cagta ee crystal palace laakiin ciyaarta aadka loo wada sugayay oo indhaha lagu hayay waxay ahayd ciyaartii u dhaxaysay tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta man city kooxda kubadda cagta ee tottenham ayaa itihaadi saadi muxa ay ku garbaajtay man city kulan xiiso badnaa oo laba jeer uu shabaqa soo taabtay rakeen midka saddexaadna laga diiday tottenham ayaa gool u qalmaysay kasoo gaadhay man city oo ay kaga badisay 3-2 iyadoo gool afraadna laga diiday harakeen oo dib u helay kalsoonida iyo sidoo kale sirta goolasha ciyaartan oo 4 daqiiqadood oo keliya socota ayay tottenham u suuragashay in ay si degdeg ah ay u dhaliyaan gool aada u qurux badan taas oo argagax ku abuurtay guud ahaanba ciyaartoyda kooxda kubadda cagta man city oo iyagu isku haysay inay yihiin kuwa ugu awoodda badan horyaalka premier leaga goolkan ayaa ku noqday mid argagax leh man city oo qaab ciyaareedkeedii kubad isku dhiibka iyo sidoo kale badelada ay ku sameynayso kooxaha kale ee ka mashquuliyay waxaana jiray in ciyaartoyda kooxda kubadda cagta man city si weyn ay ugu naxeen goolkaasi xiddiga reer jermani ee liraado eka gudugan ayaa kubad uu soo tufay goolayaha kooxda kubadda cagta ee tottenham waxa uu keenay goolka barbaraha kahor intii aan loo bixin waqtiga nasashada hase yeeshee waxayse natiijadu isbedeshay qaybtii labaad oo uu harry kane gool labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee tottenham weeraryahanka reer england ayaa xerada ganaxa ka helay kubad ugu timi son oo uu lugta midig uu ku dhammaystiray waxaana garoonka dhexdiisa dabaaldeg weyn ka sameeyey xiddigaha kooxda kubadda cagta ee tottenham kane ayaa goolka saddexaad dhaliyay daqiiqadii 76-aad kaas oo ahaa mid aada u qurux badan oo uu golayaha kooxda kubadda cagta man city madaxa ka ruuxay qaabka ay ugu dhashatay hase yeeshee garsooraha ayaa lagala hadlay faar oo uu sheegay inuu jiro offside kor intii aanay tottenham goolka dhalin sidaa ayaana looga kansalay goolka kooxda kubadda cagta ee tottenham 90 daqiiqadood ee ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-1 oo ay hogaanka ku haysay kooxda kubadda cagta ee tottenham hase yeeshee waqtiga dheeraadka ahaa ee lagu daray ayay man city heshay rigoore kadib markii kubadda gacanta ay kaga dhacday difaaca reer argentine ee romero var ayaa laga soo hubiyey dooda ciyaartoyda man city waxaana loo dhigay rigoore uu gool u bedelay ciyaaryahanka liraado riyad mahrez daqiiqadii 92-aad man city oo niyadda gashatay in ugu yaraan ay barbaro ku dhammaanayso ciyaarta ayaa qalbi jab weyn la kulantay daqiiqadihii ugu dambeeyey kubadda uu ciyaaryahanka liraado kulusevski uu kasoo qaaday dhinaca midig ayaa waxaa madax awood badan ku qabtay harry kane oo dhulka ugu sii dhuftay golayaha kooxda kubadda cagta ee man city oo isdhaqaaji waayey waxaana tottenham sidaasi ay ugu dabaal degtay goolka guusha man city ayaa fursado badan iska lumisay waxaase dhammaadkii halgan la galay golayaha kooxda kubadda cagta ee tottenham oo goolka ugu horeyn hadiyad u siiyey natiijadan ayaa ka dhigan in man city ay hadda 6 dhibcood keliya ay ka horeyso kooxda kubadda cagta liverpool oo kaalinta labaad ku jirta oo weliba ay ciyaari baaqu tahay taas oo haddii ay soo guulaysato hogaanka man city ka dhigi karaysa 3 dhibcood oo keliya halka warkaani daawadayaal idinkaga imaanaya waa tv kalsoon istuudiyaysa magaalada muqdisho iminkan akhbaaraadka caalamka ciidamada maali ayaa sheegay in 8 askari iyo 57 dagaalyahanna isku hor imaad ay isku dileen ka dhacay gudaha waddankaasi 8 askari oo maaliya ayaa la dilay 14 kalena waa la dhaawacay 4 kalena waa la laayahay kadib markii isku hor imaad dagaalyahano ay kula galeen waqooyi bari dalkaasi galbeedka afrika sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga maali wasaaraddu waxay sheegtay goor dambe oo jimcihii in tiro dagaalyahano ah oo mootooyin watay ay dhulka dhigeen balse ciidamada oo taageerayeen ciidanka cirka ayaa 57 ka mid ah ku dilay agaaga 3-aad ee xadka u dhow Burkina Faso ciidanka ayaa lagu bartilmaameedsaday rag hubaysan oo aan la aqoonsanin gobolka Arham oo u dhow xuduudda ay la leedahay Burkina Faso iyo Nigeria ayaa lagu yiri bayaanka ilaa 4 qof oo rayida ayaa 7-aadkan lagu dilay aagan ay ka howlgalaan kooxo hubaysan oo ay ku jiraan ISIS sida dadka deegaanku sheegeen una sheegeen wakaaladda wararka AFP dadka rayidka ayaa la arkayay
in ay daacad u ahaayeen koox hubaysan oo ka soo horjeeda sida ay sheegeen dadka deegaanka maali waxa ay xudun u tahay colaada gobolka saxaraha oo dhan kaas oo ay ku dhinteen kumanaan askar iyo dad rayid ah kuna barakacay ilaa 2 milyan oo qof kooxa falaageeda ee xiriirka la leh alqaacida iyo ISIS ayaa gacanta ku haya dhul badan oo ku yaala aagga xuduuda ee Mali, Burkina Faso iyo Nigeria. Haatana daawadayaal waxaan idinku duwayaa xubintii kala maan ee warkeena. War kala maan ay waxaan la yiri inta uu xaq dadan yahay, daaladhaafku badan yahay, dayday qoriga uu sido, dambiiluhu qabiil yahay, dawladnimadu magac tahay, doorashadu ku shubat tahay, dastuurkuna qabiyada yahay, dalku inuu hagaagiyo deganaan ha filanina. Jaboosa waxaa kaloo la yiri intaanu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, samaanta ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiir laawiya manaxe, u diray iyo hooyo. dile umula dhox mooro duug mudnaanta u doonantahay Soomaali dabkii ka horay inuu daman yaal la sugin Axmed oo samigay Cabdulla baa waxa uu yiri oo duqasta laaga daye ninku dilay ku duugi ma duqasta laaga daye ninku dilay ku duugi ma warnimiyo dabandeel ko dansin deriska ka noole laari deryamki hamiin doogi dooban oo dhah diyaay geega balad weyni dem kaariyal leeyo maanay inta uu dabli amar baxa digtoona uu yahay sargaal dambiilaha laga cabsaa sida ay dooda guura tiri Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la sugin abba u taliya digtoona uu ajistaa bay maxaa jira dabantaana oo idaayo dadna waa isku xignaaye dib u jeelso qudhaadiyo amarkayga hadiidin aaga war meesha ma tababar baa lagu bixinayaa war waxaan maqli jiray darandooriya darandooriya nasnaasi dabadi markii dawlad la sheego yaa doodan run ahayn iyo dayre soo fataadaane bacda khayrku ka muuqdo miyaadnaan marna daawan warbada weynahda ay kaga waramo waraal sayid faad miya lagu soo dhaweey warwar ma haysiine al sayid faad bal weyn u dikayri intaas ka badan cidii ka sheegtana ayay u taala yaa weylak miya yaa calaamo qoyan ma lagu soo dhaweey warwarka la waalanin anaga idin sheegayne maanta bal weyn masiiba ka fugatay salaamaad bikulli anfaad ilaahu dagdana wal san dhaayagaana wal san wadag waxa meesha ma joogine qaraxu wuxuu ka dhacay maqaayad u dhow xirada lama galay oo madaxtooyo ah maamulka hil shabeelle war maqaayadda waxay u dhowdahay la yidhi buundada liqliqatee dad badan baa ku baabay qaraxa oo madax iyo musharrixiin iyo ciidan iyo shacab isugu jira haddii intii dhimatay allah uu naxariisto intii ku dhaawacantay inay ilaahay uu booqadayo laakiinse waxaa lala yaaban yahay baladweyne 24 saac la soo dhaafay badaw ahaa qaraxan madaxtooyada iridkeeda soo gaaray meeshu soomaray war qof lugaynaya oo balaayo ku xiran tahay yaa arki karo ogaa kara bandow kasta hadii baladka laga dhigo arriyadaha kala maanay waa idin la yaaba iska mana war qabtiin qaraax yaa qaylaadaaniyo qasaara qarsiyaad qabtiin qaraax yaa qaylaadaaniyo qasaara qarsiyaad qabtiin waraabo waa lagu war ma haysane Sayid Axmed Madobe wuxuu yiri 16 kursi ee galata la hadaan madaxweyne farmaajo u deynayno doorashada maanna galeene xisbigii hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed ha la soo celiyo ee sidii Maxamed Siyaad laba sanduuq intii la isaga dhigo haa iyo maya ha lagu kala shubo warafayeenka gudiga doorashooyinka safiina wuxuu yiri lacagti waana la siiyey miyuu yiri doorashada ha gabagabaynay leeya doorashadu waa xalaal oo mustumaasuq malay miyuu yiri war midan xalaal lagama rabo wuxuu yiri doorashada waqtigeedii baa lagu qabanayaa koorumku markuu buuxsamana baarlamaanku gudoonkii bay dooran doonaan kadibna madaxweyne la dooranayaa kuraasta gada iyo kuwa la midkaana dawladda dambe soo dhameystiri doonta warqorana uu sayidka baa sagaa istoortay inuu madaxweyne farmaajo istoorto maxaa lagu diidaya guul walo farmaajo aabihii garaashada geyiga iyagoo umeertana ajoyle ooyo oriyo shay dhiibaday aan kugu ogeyne madaxweyne hunguri wixii ka weyn waa dilacshaana leeyd warqor ma haysaan sawirbarga ka dhacay Soomaaliland aad bay dadku ugu cabanayaan wasiirkii garaashiguna wuxuu yiri sawirbarga dadku ka cabanayaan ma aragna anagu waa jirana ma aha buu yiri waana laga badbadinayaa oo dad mucaarada baa ka faa'iideysanaya markaa Soomaaliland iyo qoladaan jaarka naayba shacabkii madaxda war iskama hayaan warqar budo Soomaaliland
Somaliland diyaaradaha kala wareega in la yiri waa banoogayne maraakiibtina ma kala wareega la yiri warwar ma haysiine maanta kala sanad koor muqdisho tii ka dhacday waa la yaabi madaxweynayaashii hore xasan sheekh iyo sheekh sharif waa maalintii la weeraray wargudoomiyihii hore baarlamaanka sharif xasan sheekh aadan ba wuu ku jiray ilaa hadda kuwa horleen wadaay warkii igu sug banaanbaxay horkacyeed ee wasaarihii hore xasan cali khayri iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo musharixiin iyo siyaasiin kale lambar afar ee xabad lagula faninjiyey waana maalintay baxday yuhuud maashing albaabku ma naga furtiin war maalintaas dadkii banaanbaxayay rag iyo dumarba kabtaydii ma aragtaa ka raacday horta waxaan idin weydiiyey dowladdeennu maxay banaanbaxa ku nacday banaanbaxa ma wada nibcee ka lagu taageeraya way jeceshahay laakiin ka lagaga cabanayay nacabta warlan welba amaandis jeela aydisna ma jeel war madayow ani ki jeela mii jeelida aa maqli jiray madaxdu amaanta badan waa ku salqaantahay ka kala yaray war amaanta dad baa ilmaha ka fiishee hadday yareeyaan soo ilmuhu ka jiran maayaan war dadkii amaanta badii jiraan eedana araada afka lingiri warwar ma haysiine muqdisho waxaa lagu qabanayaa barnaamij loogu magac daray goobdoon media award waxaana lagu tartansiinayaa warbaahinta iyo wariyaasha haween wanaagsan suwax wanaagsan haani araayanka jiraan ahay arya wariyayaasha la tartansiihayood noo sheegayso kuwa caaba garoobe suwixi fiisha guweerno yiraahu ka mid ma yihiin cabdullow kuwa heesaba waxay dhaheen halku na warka anshaqu na hadinlii atawanine atawanine war dadka af soomaaliga ku ciyaaray way badan yihiine waxaan dhegaystay mid ku heesaya geel waa dhareera arigu waa ka daaran yahay caanaha durduuro war geelu waa ku daranahay ahayd heestan markii qalin la qaadi jiray goormaa dhareer loo rogay arya xaadkaasu la yaabee mid kaleo heeskii maxamed saleebaan u gacan galayba wuxuu yidhi dhiwaatada jecelku waa ku dhalan rogtaayo dhabaca beryana ala dhuwataaye war cabdilow mid kuwan soo kalaa ayaa hadda ka hor rabaca u heesay markaasay waxay ku dhaheen ilaahayna waa isku dirtay annagana wax nooma sheegin war waxaad ilowdeen nin waliba wixii dhiway dhafuurkay caga taala aryaadhaha badbaado qaran ee saraakiishoor iyo dhexdil dhibaanay naqdeene aa kornel ismaan xaadoole loohor horgaa lagama hor leexdo warshalay warbixin fiyaaweedu samaysay waxaan ka dhagaystay ilaa hadda baarlamaanka lasoo xulay nabad sugudda ku jirta inay afartan gaadhayso bilays iyo militari aan qarsoonayna inay jireen innagaaba og marka baarlamaankii haddii askar laga dhigay saraakiisha mudanbu xaadoolena ka mid yahay dee gaboonso markaa dee leedahay soomaalilan kuraasteeda ma wax ka siisa war qorona waxba ma kala ogide erga qaran oo joyla ka mid yahay baa meel kasta joogta war war ma haysiine gabadhii dahaba cumar ee soomaaliyeeda maleysiya carabka ciraaqiga ay ku dilay halakoole ma loo aaray ragannimo walle soomaali nin gardaraysta baan ka lib heline meeqa ciraaqiyiinaa loo dilay wareedahay ha nala waalanine meeshu soomaalidii geedaha hoosta isku dilayso qof aan dembi gelin gowracaysay maahane gacan ku dhiglihii waa lasoo qabtay yaahu oo waagadan miyow nool yahay maxkamadaa lasoo saaray xukunkiina waa la sugayaa maydkii gabadhana waa la aasay war maleysiya dembiilaha may nagu soo wareejiso si aan shuuto wargeyna suuratalmaayida ugu dul akhriyo war maxkamadaha maleysiya ama ilaalif qaataa manal ka hubiya war soomaalidu gabar la dilo waa isku laayaane ciraaq sunta looma sheegin miya war horta maleysiya suuratalmaayida ma yaqaanaan miya war waa waddan muslimiin ah u gafin sharciga ha marsiiya anuhee ninkii dahaba dilay war hay-adda lacagta adduunka imf waxay tidhi haddaan si deg dega dowlad cusub lagu soo dhisin oon doorashada deg deg loo dhammaystirin lacagta aan soomaaliya ku taageeri jirnay ma bixinayno shaqaaluhuna mushaar dambe qaadan maayaan aga war lacagtay nabad iyo noolal ay ku faani jirtay ma dabaddaa laga keeni jiray war meesha caalamku waxay dhaheen doorashada waqtigii lagu ballamay kama daba mari karto war maraykanku waa ka maalin kasta caga jugleynayoo leh doorashadu hadday muddadii ka daba marto tallaabaan qaadayaaye muu naga dhaqsada muu nagu daahinayaa war maraykanka ruusha qoorta ugu jiro ukrain jeel celinayaaye ma cid kale u tabaruhaya war war ma haysaana banaadirigii shalay way bannaan baxeen waxay doonaanna way ku hadleen maantana raalligelin bay ka bixiyeen ra-iisul wasaare roblana wuxuu yidhi cabashadooda dib baanu eegaynaa waxna waa ka qaban doonnaa war guddoomiye ku-xogeenkii guddiga doorashada banaadiriga kambiyuutarkii oo xafiisku hore u qaatay isagu lahaa iyo inuu yahay kii lagu shaqaynaya lama yaqaan waddan jiraha soomaaliya u fadhiya bakistan khadiisha almakhsuumi miyaysan xaq u lahayn inay xildhibaan noqoto maxaa dooda keenay war wuxuu dood kale maahe siyaasadda miyaa muran iyo eed ka dhammaata baryaa runta maa laysu sheego yaabaan kuu sheegay waddanka u shaqeeya waryaana sharci darraa ku nooshi warya ka daaya waryaana waxa aad ku wadin dalka
gudahan daawadayaasha qiimiga qadarintii naga mudan warkii aad kala socoteen TV-ga calaamay kala sanduurnimadan xadda taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 2 February sanadka 2022 waa naga inta warka waxa idiin soo jeedinaysa anigoo Socdi Xaji Maxamed Muuse tan iyo kulan dambe warkankiisa xiga intaynu dib ugu midoobayno anigii baahday warkiga la qayb gasho isku duban waxaan idin leenahay door wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5